inay waajibaad ay leeyihiin oo ay qabsadaan ay ahayd inay weliba ku sii dhiirradaan haddii ilaahay ka dhigo oo ay rumaystaan deegaan yihiin mas-uuliyiintii waddanka iyo xagga sharciga. Fikirkayga haddaan ka dhibto, labadan doorashada isku sidkan ee baarlamaanku baasmareeyeen, anigu waxaan u arkaa sharci. Waa salaamaalo, maanta waxaan ku leenahay dalka iyo dadka badbaadi. Ninkaa qaatay in labadaa doorasho la ysa saaro oo tii madaxtooyada iyo la ysku qabto tii ururada waa hambalyeynaya. Doorashada la ysku sidko aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaana ku jirta badbaadada dalka, taas oo aanu aragno inay badbaadada dalka ay tahay. waxaanu kaloo aan u sheegaynaa golaha guurtiga arrinkaa baarlamaanku sii jaray uu magaraynsa hawshaa u dhameeyey inay iyaguna ansixiyaan isku sidkan ee baarlamaanku baasmareeyeen. anigu waxaan u arkaa sharci, waxaan u arkaa khilaafkii muddada sanadka ah ee qir iyo qirta ahayd inuu soo afjaray. Miyay madaxweyne biixi waxaan leeyahay, dee ma aha sharciga sidaa doonaysaan ee jeceshihiin, dee ma noqonayso maalinta idigu leecdana, dee haroonina waxbaa la tarbiyo sharci dar haa dhacday, maalinta idii hagaagsantahayna ha odhanina waa sharci. Arrintaa baarlamaanku baasmarayeen waanu taageersannahay, waanuna soo dhoweynaa golaha guurta. waxaan leenahay war hawsha idinkuna isdhaafiya oo yaana ceeb idiga raaci, oo madaxweynu isaga yidhi wixii baarlamaanku afkiisa laga haya wixii baarlamaanku ansixiyaan waa sharci, dee sharcina oota la baasmaree. iyo bogaadin uga diraya inta garatay ee caqligeedu siiyey inay maanta dalkan iyo dadkan badbaadiyaan. kuwii aanu dooranay waxaan cambaareyn u soo jeedinayaa kuwa la doortay ee dadka doortay ee maanta iyo maalintii u ordayey maanta kursigii markay gaadheen maanta doonaya inayna burburiyaan ee dagaal nagu bilaabaan ee maanta adduunyo eegay ee aan eegin ilaahay iyo aakhiro xaggiisa toonaan. imraar dilacsan dalka la badbaadiyey iyo baarlamaanka labada qodob ee la ysku hayo oo ansixiyeen, waxaanu arkaa in maanta halkii dalku uu ka sii ciiriyay nimankaas ilaahay uu garansiiyey. waxaan leeyahay hambalyo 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 golaha guurtida in ay arrintaa ay isdhaafiyaan iyaguna, oo aanu iyaga kii ugu weynaa iyo madaxii ugu sarreeyey golaha guurtida ninka weyn oo Soomaaliya ma jooga, guurti waabale waa golihii ugu weynaa. golaha guurtida waxaan leenahay Saleebaanow iyo inta kale golaha odayar oo ka hadlaya TV-ga wadarka iyo wax iskaale leh oo golahana ka mid ah, waa ka ilaahay iyo bini'aadantoonaan oo dadkaas oo kale ugu badan. waa Saleebaanow, maanta waxaan ku leenahay dalka iyo dadka badbaadi. kasnimo ahayd inay waajibaad ay leeyihiin oo ay qabsadaan ay ahayd inay weliba ku sii dhiirradaan haddii ilaahay ka dhigo oo ay rumaystaan deegaan yihiin mas-uuliyiintii waddanka iyo xagga sharciga u qaabilsan waddanka. cidda kalena dee wax inay tixgeliso madaxda kalena inay tixgeliso guurtina waxaan leeyahay arrintaa dee waa inay taageertaan, waa inay mas-uuliyadda qaataan. isku sidkan ee baarlamaanka iyo taa asxaabta maadaama dalka laga saaray muranka siyaasadda muranka ka jira waa soo dhoweynaya. waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa oo waxaan Soomaaliland hore uga dhicina golaha wakiilada arrinta ay soo dhigeen mushinka ay ku ansixiyeen in labadii doorasho la ysa saaro. ninkaa qaatay in labadaa doorasho la ysa saaro oo tii madaxtooyada iyo la ysku qabto tii ururada waa hambalyeynaya. waxaan leeyahay waa guur Soomaaliland dhan soo hoyatay, mid mucaafid soo hoyatay iyo mid mucaarid soo hoyatay, iyo guur Soomaaliland oo dhan lada weeye ee ma aha mid mucaarid gaari leeyihiin. intii aan sixisay mooyo inta kale waxaan leeyahay malaa waxa allowdeen walaalkay niman badan oo qaylinaya oo leh mushikaas sharci maah. waxaan leeyahay nimanka dhallinyarada war aakhiradiinna iyo ifkiinaba u tur, dadkiina u tur oo xishooda. baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland inuu sax ahaa ayna ku jirto badbaadada iyo qaranimada Soomaaliland, in doorashooyinku si ay u soo kala horreeyaan loo kala hormariyo, dalkuna aanu waqtigan u baahnayn muran siyaasadeed. waxayna dalka muran siyaasadeed hagelin waqtigan uma jeedo, sida ay go'aanka u fuliyeen baarlamaanku qaado, sida sharciga ugu adkaydna ugu adkow waa golihii labaad inayna baasgareeyaan sharciga oo ay ansixiyaan si ay doorashaduna waqtigeedi. waxay tallaabada ay qaadeen waxay ku habboon tahay in ay maalin wada dhacdo labadaba. anigu waxaanu leenahay waa ku mahadsan yihiin maalintii dhaweeyd xubnihii baarlamaanka ahaa ee arrinkii uu ahaa danta iyo badbaadada Soomaaliland ee lagu xalinayo khilaafaadka dalka
soo dhigay iyo guddidii ganacsatada ahayd ee ka horeysay ba arrimaha ay soo dhigeen aad iyo aad baan arrinka u taageereynaa hadaanu nahay reer ceelof golaha guurtisana waxaan leeyahay dalka badbaadadiisu maanta gacantiinu ku jira dalka badbaadiya sharciguna sidaha ku taabagalo doorashada la isku sidkay anigu khalad baan markaa iyagayga xildhibaanadu kufsadeen baan markaa golahan waa furmayaa waana ka soo horjeednaa in la isku sidko caqligana wax geli kara maaha yaadoon soo dhaweynaya in hal mar lawada qabto baarlamaankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa way culayskii siyaasadeed ee dalka ka taagnaa ayay ka fududeeyaan.